وسيرك مالية الصومالي لان مرغو سمسم عبد آدم او اي وهلين ايان وسيرك وسارة دعاف مالك الصومالي لان اسلايبان احمد حقلتو سيئي مايركا مقالب مضحظة قبل كني قبيلي مدن محمد امين عمر عبدي اقاسمها قود اي مدحتو يدا الصومالي لان مرغو خضر حاج قيدي ايا كرمير اند اندينا كسو مريدات كيكا صوبرك عاي ديقان اذا عباره ساميين اي قبل اذا باريق الصومالي لان او وقت عادل كان يكسوكن ديقان اذا قبل اذا قبيلي اي اوضو سيدوك لان كرمير كان ايا وحاكال اوكو وهلين اي وسيرك برصاب اذا قبل اذا قبيلي اي اوضو وديادة abaaraha ee heer qaran iyo gudiyada abaaraha ee gobolada Niigabiley iyo Awdo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Mr. Wasiim Cabdi Aadan oo dadkaasi abaaraha baani ay soo barakeeyeen ka dhageysatay warbixin oo ayaa waxa ay dhahayn sodon kale waxay ka soo guureen kulanyada ee maxaa dadkan deegaankaanu meesha ku nimi waxa weeye dad wanaagsan oo aad iyo aad loo soo dhaweeyay oo alxamdulillaah maada ka gaar wixii aan ugu nimi haday biyo tahay iyo haday baad tahay iyo haday waxay raashin tahay waxa laala waxay naga hakargeen ma jiraan qoysku markuu sidaa soo dago xirada waa loo waday waxa la weydiinay qoysku inuu haysto wuxuu karsado la soo guuray halkay naga gaarsiiyeen ilaahay inuu bariyeena ilaahu adiga gacantaad weydiiyey gacantaad ilaahu amiin amiin hawayaan qofka bini aadami wixii dii keenana horta ilaahay baa u soo dhiibay ilaahay wuxuu noo keenay baynu halka ku sugayna waxaanu badoogihay xaaladu waxa weeyaan imika meel Soomaaliland oo fayoobi ma jirto runtii abaartu meel uu ku gaadhay weydiika ka sheekaynaya dadkii aad ugu timaadeen sidii idin soo dhaweeyeen ee wixii ay haysteen ay aad u la wadaagteen runtii abaarta waxa loo bixiyey walaalayaa waxay walaalaysay ummadii reer Soomaaliya isku damqadeen isku naxariisteen waa la iskaashaday waa la iscaawiyey waxaynu saasi ku shaqaynaynaa ilaahayna saas horta inoogu naxariisanaya runtii ma aha xaalad siyaasadeed waa xaalad bilaa aadan weeye xukuumadda jamhuuriyadda Soomaalilandna runtii mar walba waa heega bay ugu jirtaa waxaana caddeyn idii ku filanmaan in wasiir maaliyadeed iyo guddidii heer qaran abaaruhu ay meesha marayaan oo ku shaqaynaya siyaasadda xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland anigu haddaan lahay gudiyay abaaraha heer qaran wasiirkuna ka mid tahay waxaanu idin ku nimid maanta inaanu gabduruuftii waxaan dhowr iyo toban casho ka hor baan idin nimid xaaladda wasiir dhisida way ka duwanayd inaan maanta xaaladda aragno wixii la idin tari karo hadday hugi aad gaxanta ka gabanayseen tahay hadday raashinkii tahay hadday biyo tahay hadday daawo tahay sudod iyo tuxoolaba wixii laydinla soo gaadhi karo laydinla soo gaadho waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada Gabiley.